जाना से दूर जाना Yes, Dr. Reso. Caafimaadkeedu wuu fiicanyahay. Muddo 3 shaano dhakhtarku wuu ku jiri doonaa. Kadib wixii ka dambeeya waa la dib saxayaa. Insha Allah, khayran rajayna, insha Allah. Abba, isbitaalkan joognaa. Abba, ana maxay igu dhacay? Abba, isdaji. Wax saasay ma ahan. Niidaada khayru sheeg. Abba, maxay igu dhacay aniga? Abba, isdaji. Meeshaan maxaa kasoo doona aniga ay keenay? wax caadi ah wax dhibaah ma jiraan maya maya isdijiti jabaaya maxaa igu dhacay aniga yaa joogay inta abaayana kula jooga maxaa nurdin ah abaay wuu joogaa nurdin wax dhibaah ma qabo maya aniga waa baxay isdijiti jabaayo maya inaa raadiya isdijiti jabaayo waa ku rabinaa anaa ku kana walaal abaay hadda khaliin kasoo baxay inaa hospitaal ka soo isdiji walaashay maya waa baxay waa inaa raadiya maya ma bixi kartid maya waa baxay maya abaay isdiji dhaqtar kan ku guuca استجني ده خير وشيك خونا دوں میں پا کے تم کو آئے یقینا خود پہ ہم کو جیسے ندی کو کنارا ملا میں نے جو چاہا मेरी जगह है या फिर ये जो है वो बेवजह है जाना ना दिल से दूर जाना ना दिल से जाना दिल से दूर इस दिल पे दस्तक प्यार की maxaa dhacay sidaan dhan maxaa sameysay si aad ku farxad geliyo nolosha sideedaba iyo jacaylka sidiisaba ciyaar ciyaar ma galo waa ogahay waxaan qaladkayga ku dhacay laakiin adiga waxaas adiga ma igu sameynin wax meel saaran kaliya ayaa ahayd taa aan ku dir lahayn ma dhici lahayn waxaan ku balan qaadayaa inta noo sii ka dhiman inaan aftaada ka tegayna sababtoo ah indhaha ku arki lahayd oo wax walba oo ku fiiri lahayd anigay gelisay adiba kuwa wax ku arki lahayd darteeda uga soo mawgid laakiinse waxaa ku faraxsanaa sida quruxda badan aa dhibkii dheefka la qaybsatay dhibbii dheef waa inaa wada qaybsanaa laakiin aniga ma rabo inaan kaa dheeraado laakiin waxaan rabay in garabkay taagnaanto markaas taal ku jiray hadda garabka waa taagnaan doonaa mana ka fogaan doonaa shalay sidaa faraxsanayn oo faraxsanayn doonaa sidaas shalay ahaan farxadda u qabsan doonaa maantan u qabsanana inshaa allah